qaar ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee magaalada Ceyrigaabo oo habeenimadii xalay kulan ku yeeshay hotel Qudus ee magaalada Ceyrigaabo ayaa waxay ugu horeyn baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee muddooyinkii u dambeeyay dirirta colaadeed ku dhaxmartay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga. Waxana ay aqoonyahankani xukuumadda Soomaaliland geesta kale ugu baaqeen inay xalka gaadho saami qaybsiga beelaha Soomaaliland wada dega, iyagoona sheegay aqoonyahankani in ay jiraan taboshooyin laga qabo xukuumadda kuwaas oo xal u noqon kara dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee ka jira qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi qodobada ay dhalinyaradani isku raaceen ka soo jeediyay oo ka akhriyay aqoonyahan Saciid Cabdi Xasan. Baaqan waxaa soo jeedinaya dhalinyarada halkan joogta oo aqoonyahanka gobolka Sanaaga. Kow, waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha ku dagaalamaya galbeedka magaalada Ceyrigaabo, gaar ahaana degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo inay joojiyaan dagaalka dheeraaday iyo colaadda aafisay. Waxaan ku adkeynaynaa inay qaataan nabad oo wax kasta oo ay dhexmari ku bedeshaan nabad, anagoo ka duuleyna mahmaadi Soomaaliyeed ee ahayd dagaal uu kuma dhasho ee wiilba ku dhinta. Waxaan kale ugu ku borinaynaa uguna baaqaynaa beelaha kale ee gobolka dega ee aan colaadda ku lug lahayn una muuqan kara dhexdhexaad inay ka qayb qaataan xalinta colaadda dheeraatay ee shan sano jirsatay oo ay u dhigaan gogol nabadeed labada beelood si dabadan u dhexdhexaadiyaan una nabadeeyaan, maadaama dowladda iyo dad badan oo isku dayay arrintani ay ku guuldareysteen xalinteeda. Waxaan isleenahay waxaa la joogaa markii beelaha kale ee reer Sanaaga hawsha u guntan lahaayeen iyadoo laga duulayo guushii laga gaaray heshiiskii gobolka lagu nabadeeyey 1993. Lambar labo, waxaan kale oo dhammaan dadka reer Ceyrigaabo xusuusinaynaa uguna baaqaynaa in la dhowro xasiloonida iyo amniga magaalada Ceyrigaabo. Rabshadihii ugu dambeeyey magaalada ka dhacay waxay saameyn ku yeesheen amniga magaalada, waxay waxyeeleeyeen xarumo ganacsi iyo guryo iyo wixii lamid ah. Magaaladu waa xarunta gobolka Sanaag, waana magaalo bulsho badan ka dhexaysa. Cid walba oo reer Ceyrigaabo waxa waajib ka saaran yahay dhowrista xasiloonida iyo nabadda sida dhibtale lagu unkay 72 sano ka hor. Cidna lama aha in laga aqbalayo in rabshado iyo qalaasi magaalada laga bilaabo. Gidigeen waxaa inoo dan ah Ceyrigaabo nabad ah, barwaaqo ah, horumarna higsanaysa. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in maamulku xusnaado in cadaaladdu tahay dawada wax kasta oo la tabanayo. Xilliga adag ee dalku marayo, amuuraha siyaasadeed ee sii murgaya waxaa sabab weyn u ah miisaanka dhinaca ka raran xilalka dowladda gobollada iyo xataa degmooyinka. Waxaan ugu yeedhaynaa dowladda inay beelaha wada dhistay maamulka wax qasuurto oo ay cadaalad u samayso. Haddii kale waxaa dhab noqonaysa murtidii Soomaaliyeed u ahayd rag cadaalad waayaa sidii cawsha kaliya. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, isla markaasina sheegay inay taageersan yihiin qodobadaasi. Qaar ka mid ah aqoonyahankii kulankaasi goobjoog ka ahaa oo ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalig, Jaamac Maxamuud Warsame, Cabdirasaaq Saciid Cali, Maxamed Cabdiqaadir Ismaaciil, Saciid Xasan Maxamed, Saciid Axmed Warsame iyo Cabdirashiid Maxamuud Xaaji Dirir, kuwaas oo geesta kalena tacsi u diray qoyskii ay ka geeriyootay suxufiyad hodannaaleeye iyo sayigeedii. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم إلى سبحانه وتعالى مركا لي قفك لبض علاد الصهاي سادنك ولا سن كليس كمران إلى سبحانه وتعالى وحكوت المامي وحد مودس صاحب ده صاحبة هذا دنك ولا سن كمرتان ودنك ولا سن لجرع دول دو حلنا دنك ولا سن دتك ورع سبحانه وتعالى سيدنا يا هذا النعلية وآد يا آد يا آد قف قلوب تأمة الصوماريات قوين أهيد وحنكلو تعسيدنا يا سيجيدي أو تعفريد marka oo labaduba ahaayeen laba aqoonyahan oo khaasatan gobol ka soo jeeda. Waxaan leenahay intii kala ku dhimatay inay ilaahay u naxariisto dhammaantiina samir iimaan naga siiyo. Waa markii ugu horeysay isugu yimaadaan kula noocan oo kale ah qaar ka mid ah aqoonyahanka magaalada Ceyrigaabo iyagoona diiradda ku saaraya colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka Ceelafweyn. Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstar TV, Ceyrigaabo.